gudoomiye hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland mudane Khaalid Jaamac Qodax ayaa sheegay in shaqaalaha dowladda Soomaaliland shaqada fasax ka yihiin maalinta axada oo ku began 1 May oo waa maalinta shaqaalaweynaha adduunka. Gudoomiye hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland Khaalid Jaamac Qodax ayaa hambalyihii buugaadin diray dhammaanba shaqaalaweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: bismi illaahi raxmaan raxiim. Beritoole waxay ku beegan tahay 1 May oo ah maalinta shaqaalaweynaha qaranka, waxaana ay ka mid tahay maalmaha fasaxa shaqaalaweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan halkan kaga wargelinayaa dhammaan shaqaalaha inay beri fasax yihiin. Dhammaan shaqaalaweynaha waxaan ugu hambalyeynayaa curashada bisha May kowdeeda. Waxaanan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa in insha allah bashbash iyo barwaaqo uu gaadhsiiyo, inagoo ku jirna bil Ramadaan oo khayr leh. Dhammaan waxaan caruurtooda iyo xaasaskooga ugu rajaynayaa in insha allah badhaadhe iyo ictiraaf aynu sanadka dambe kuwada gaadhno. waxaan leeyahay hambalyo shaqaalaweynaha qaranka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.